ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo dadka la haybsooco ayaa maanta kulan la qaatay guddida golaha wakiilada Soomaaliland u qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka iyo beelaha la haybsooco. Kulankaasi oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxa ujeedka kulankaasi warbaahinta uga warbixiyey xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland. Guddi baarlamaan ama kokaska golaha wakiilada u qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay oo uu wehelinayo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax shir ballaaran oo halka aanu ku wada galnay oo muddo qaatay dhinacyo badanna aanu ka eegnay waxaa la isku raacay oo laysla qaatay guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu hortooda haweenka iyo beelaha laga tirada badanyahayba ka caddeeyey in qoondadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee kuraasta golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda dalka ka dhici doona la ansixin doono, xeerkoodina uu gol uu gacanta ku hayo kalfadhigan oo furmi doona sabtidana. Waxa ugu horreeya goluhu gudagalaa ama xeerka ugu horreeya uu ka shaqeeyaa uu noqon doono xeerka doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee qoondada ama qoondada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay ku jiraan. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Naasir Cabdi Ismaaciil oo ka mid a beelaha la haybsooco. Waxaanu aragnay saddexdii xusbi qaran ee talada dalka aanu u igmannay inay ka leexdeen marinkii iyo waddadii aanu shalay kula soo heshiinay kuna soo dooranay haweenka halkan joogaya annaguba annagaa xusbiyada qaranka xusbiyo qaran ka dhignay ee laakiin saddexda guddoomiye xusbiyada kamay dhigin xusbiyo qaran xusbiyadii kalena annagaa ka jeclaanay inay saddex xusbi qaran oo dalkan mataliya dadkiisaba inay noqdaan saddexda xusbi qaran iyo hoggaankoodu waxay si cad shalay uga baxeen heshiisyadii cadcaddaa ee ay nagula galeen madalaha waqtigii aan xusbiyadoodu aanay ahayn xusbiyo qaran ee ay ka mid ahaayeen ururadii qaranka waa ayaan darro iyo nasiib darro dalka ay u soo hooyeen waxaananu leenahay malaha waxa marin iyo maankooda iyo qalbigooda ku soo dhacday inay dantooda gaarka ah ee xusbigooda iyo shaqsiyadooda un ay ka taliyaan kamay talin baanu leenahay danta iyo aayaha qarankan ummadaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta ku wada nool ee lab leh ee dhadig leh taasina waxay dhaxalsiin doontaa iyaga waxba la'aan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Khadra Cumar Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Nagaad. Waxaanu si gaara aanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan kokaska ka shaqeeya riixidda taakulaynta iyo u doodista qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oonu kala kulanay war hididiida leh guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii ay hoggaaminayeen kokasku oo noo ballan qaaday inay riixi doonaan kootada qoondada haweenka. Waxaanu idin leenahay ma suurto geli doonto inaad tidhaahdaan annaga waddanka iskala kelidayo. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.